السلام عليكم. صحتي دقالقة بس ما عرفت رقم وإذا له مال من أكثر. مكود علي إن موبايل كاجا لقى حدا أم أقارنه. كدمنا مالك كلنتي إن دويدو صورة دي كوجر موبايل كاجا كواس أهاي كوا حساس أه أما كوسك كلا أوروبتي إن أولاشتو. تصالة بدين كنوا حوالا كنا صورة فرمضان. صورداسي waxaan badankeen ku keedsanaa moobilada laakiin muxsuntay hadii moobilkaagu ka dhuma ama laga xado inay xogtaadu sidaas ku luntay waana xaruun raanti sawir aad ilaalinaysid muddo sanad ama laba sano inaad ku weydo si fudud laakiin waxaan fiidiyo kugu bari doonaa hab yar oo fudud taas oo ah inaad keesato sawiradaada sawiradaada ayaad keesan doontaa uguna هدي موبايل كلا حدي يهدي كلا با انت با كما سامي دونت لباتن سنة صدن سنة كدب سورة دا تب اي اوهيلي دونتا اوهوني هدي موبايل كلا كاردمو سورة دا ويكو يالي في ديوان وحكو تسي دونا حبير فو كاس او كو سهليسا انا دا سورة دا كدقاتو كو كيلا واندريم كرا سورة دا حاج عيشا انا كون نقضان كو حسوس لي لكن هذه الفرصة تفيدنا ورجينا يا إن صورة هذا بيحد كذا بيه إن قدونا كوا أدب وهشة سنة كذي سيدا تفيدنا كوا ضوئي waa yahay asxaabta qaaliga cashirkeena ayaa horusii gudgiri doona waxa moobilka ka raadinaysa application ay ku qoran tahay photos moobilada qaar waa lagu soo dejiyaa kuwa qaarna lagu ma soo dejiyo oo play store ka ayaa laga soo dagaa photos noocan ayuu eegay aan ku dhufan doona google ayaa soo saartay sidatan ayaa soo bixisa allo taabo kadibna wax yar soo kadibna wuxuu ku leeyahay waxaan ku kici doonaa emailkaaga turn on back taabo waxa halkan awood ku sii doona qaabka aragtay inaad u keesato sawiradaada high quality iyo qaybtan oo original or limited qaybtan hoose waa high quality free unlimited storage taabo kadibna confirm taabo waxa kadib xarada next waxa kadib sug wuxuu dib u soo daabici doonaa sawiradii kugu jiray Google-gaaga. Waxa hirsug wuxuu dib u soo daabici doonaa dhammaan sawiradii ku jiray mobile-kaaga. Halkan ay ku keedsami doonaan. Uguna sawiradaasi kama bixi doonaan. Xitaa wuxuu jaanis ku sii doonaa in taariikh walba sawiradaasi uu ku sheego xilliga ay ahayd iyo halka ay martay. Halkan ayaad ku arki doontaa sawiradaadii oo idil. Waxa hirkadib haddaba kumaana dhammaan sawiradii ku jiray photos-kiiga ilaa iyo dhowr sano ayuu tiri doonaa dhammaan intii aan ku keesado oo dhan ayuu dhammaantood ii soo diri doonaa waxaan u idil waa keedka sawiradayda oo ay ku jiraan sawiro fara badan oo aad u fara badan haddaba barnaamijkaas sidaas ayaa loo adeegsadaa waan filayaa inaad fahantay سوره ولاكسن اسحات الدقاليه وان فيليا انات كوديشن فضلا هديه تقانه صاحب اد وقال صورها من سنه وايه صورها سبحان كلها هي حلك هوسه فالد او غير سوغ فايست هديه اد كميت هي اسحاب تجعل ان صورها كدغتان حسوس فضلا لو ذاك اسحاب هذا فيديو كان سوغ فايستان وحنا برما فيديو يكن حاجه وتكون عشان تداوش الفيديو كان